وجبح سياسات أي كلاكل من وفدي وهو جامين أيام دحوينها الصومالية أو شركة إيجاد أن عادي جاهين كجقيب قلي وضن كيوغاندا. وحنا كم وقنا أي حبناها وهو جامين أي حسن شيخ محمود نية شبل لارن يصير أو كلي قول درر دبلوماسية ديد أو هالكاسي أي قوة شهين. ودن كيتوبي أو كلن كاسي مقام كيس هاس ودقي أي أودري وسير الدولة هرمها دبدة ما دام أو صومالي أي دعوة إسقى كردن آه كجود بنيس. حسن شيخ محمود oo ka wayay najiitadii uu kulankaasi ka doonaayay ayaa waxa gacan ka hadal iyo buuq badan uu dhaxmaray xoghayaha igad oo ka soo jeeda waddanka Ethiopia. Ra'iisul wasaare Abiy Ahmed waxa uu wadaa xulufay siyaasadeed oo ay ka mid noqdeen wadamada Sri Lanka iyo Kenya. Warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay. Tan iyo markii ay Soomaaliland iyo Ethiopia gaareen heshiiska safkaradka ah ayaa mas'uuliyiinta magaalada Muqdisho waxa ay u xusul duubayeen sidii ay isu hortaagi lahaayeen. Dhaqdhaqaaqyo fara badan oo ay sameeyeen ayaana waxba uga socon waayeen kii ugu dambeeyay ayayse kala kulmeen guuldarro siyaasadeed oo weyn. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo xulufaysi dhow la sameeyay madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna u arka hali siyaasadeed oo ku soo wajahan geeska hadii ay Soomaaliland aqoonsi hesho ayaa waxa ay qaban qaabiyeen shir degdeg ah oo aan caadi ahayn inay isugu yimaadaan 8 wadan ee urur goboleedka igad ku midaysan kuwaasi oo kaga arinsada xiisada ka dhaxaysa Soomaaliya iyo Ethiopia taasi oo waqtigan haadirka ah jawi hoose ku soconaysa laysuna adeegsanaayo dirir diblomaasiyadeed oo labada wadan aanay waxba isula harayn hase yeeshee waxa lagu kala illeer yahay mustaqbalka oo doroskiisa iyo arrinka la isku hayo oo ah Soomaaliland heshiiska ay Ethiopia la gashay dawlad madax bannaan oo xuduudaheedu cayiman yihiin sida oo kalena midowga Afrika ay hore u sheegeen inaanay la kiisahayn wadamada caalamka ku soo kordhay waxana tani ay keenaysaa inay dhamaanba ka kiis duwanaato wadamadu ay madax bannaanidooda ku muransan yihiin adduunka ka jira Soomaaliya oo ay caqabado badan horyaaliin ayaa dab gelisay shirkaasi sidii uu u dhici lahaa waxana ka taageeray madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle 18 bisha koobaad waxa ay ku guuleysteen labada dhinac shirkaasi inuu dhaco hase yeeshee kamay helin natiijadii iyo maxsuulkii ay doonayeen 8 wadan oo qaarkood aanay shirka ka soo wada qayb gelin iyo sidoo kale Ethiopia oo shirkaasi meeqaamkiisa hoos u dhigtay ayuuna la kulmay waddankii uu marti gelinayay ayaa isaguna kulankaasi hoos u dhigay maadaama oo shirar kale oo ka waaweyn ay ka socdeen qodobka ugu weyn ee shirkan ka soo baxay ayaa ahaa madaxbannaanida Soomaaliya inay tahay muqaddas iyo sidoo oo kale Ethiopia iyo Soomaaliya inay ku dhamaystaan wada hadal iyo si walaaltinimo ah xiisada siyaasadeed ee ka dhaxaysa heshiiska iyo safgaradka ayaa adi sababa iyo hargeysa u dhaxaya oo Soomaaliland iyo Soomaaliya kala mitilaya mas'uuliyiinta xulufaystay ee Geelle iyo Xasan Sheikh Maxamuud ayaana doonayay in shirkaasi uu ka soo baxo amarro Ethiopia culays lagu saarayo kuwaasi oo loogu sheegayo inay faraha kala baxdo heshiiska Soomaaliland ay la gashay iyo siyaabaqaadtaankiisa hase yeeshee arrintaasi waxa ay kala kulmeen guul darro ballaaran xogayaha igad oo maamulayay ajendayaasha shirka looga hadlayo ayaana hoos u dhigay qodobada ay Soomaaliya doonaysay in muhiimadda lagu saaro waana sababta keentay inay saf dhaafaan madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo xogayaha oo markii shirkaasi soo dhamaaday ila wareediyadu sheegayaan in gacan ka hadal iyo buuq siyaasadeed oo ballaaran uu dhexmaray maadaama uu xogayuhu si weyn uga soo horjeeday aragtida Soomaaliya ay wax ku doonaysay iyo mas'uuliyiinta isbaahaystay ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh Maxamuud ayaana guuldarro siyaasadeed ay kala soo huleeleen shirkaasi iyada oo Xasan Sheikh Maxamuud ay xusid mudan tahay inuu ka haystay mas'uuliyiin ka soo jeeda Soomaaliland oo xilal ka haya Soomaaliya oo ka mid yahay ra'iisul wasaare ku xigeenku waxba si diblomaasiyad siyaasadeed iyo sidoo oo kale najiito ay ku farxaan ugama ay tarin talaabooyinka ay qaadeen mas'uuliyiinta magaalada Muqdisho muqaal laga baahiyay mas'uuliyiinta tan ayaana waxa ka muuqanayay niyad jab aad u ballaaran iyo sida oo kale wajigabax siyaasadeed oo ay kulankaasi ka wajaheen wadamada Sri Lanka iyo Kenya ayaa ku soo biiray xulufaysiga siyaasadeed ee Soomaaliland iyo Ethiopia kuwaasi oo taageersan heshiiska taariikhiga ah ee labada wadan dhexmaray